Dhoobley waa mid ka mid ah degmooyinka hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Barakacyaal aad u tiro badan ayaa ku barakacay, kuwaasi oo deegaanadoodii ay ku sugnaayeen isaga soo barakacay abaarta daran ee halkaasi ku dhuftay awgeed. Maalmo qura ayaa laga sooman yahay bishan barakaysan ee Ramadaan, waxaana degmada laga dareemayaa xilligan sare uu kac aad u ballaaran oo dhinaca maciishada quutul daruuriga ah. Guddoomiyaha degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in saameyn xooggan ay ku yeelatay maciishada cirka isku shareertay shacabka barakaca ku ah gudaha degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dadkaas oo u badan dad danyar ah ama dadkii abaarta xoolaha ka dhammaysaya, runtii dadka iyaga ah waxaad moodaa nolosha inay ku adag tahay laba sababoodba. Sababta koowaad, haddii waa marka hore waxay ahaayeen dad baraka ah oo soo maciinsaday meelaha magaalooyinka waaweyn inay yimaadaan si ay nolol uga helaan. Waxaa u raacay iyadoo maciishadii ay noqotay mid cirka u boodo, waayo sababtoo ah wax weliba waxaad moodaa in halkii uu taagnaa uu kor oga dhaqaaqay, wax welibana ay qaaliyoobeen. Haddii dhismaha yahay, hadday daawada tahay, iyo hadday cunnada tahayba, waxaana sabab u ah caalamku maanta uu isku xiran yahay. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ba waxaad moodaa in saameyn uu ku yeeshay wadamada oo dhanba, gaar ahaan Afrika dadka degan. Haddii marka horeba waxyaabaha inta badan waxaa weeye wax dibadda looga keeno bay isticmaalayeen, wixii markaa shidaalka cirkuu galay, cunnadii cirkay gashay, daawadii cirkay gashay, wax waliba qaali buu noqday. Marka dadka masaakiinta ahaa runtii waa ay samaysay iyadoo bisha Ramadaan ay ku jiraan, iyagoo roob ayan haydin, iyagoo maciishadii ku kacday, culays fara badan baa halkaa ka jira. Marka waxaan isleeyahay Ilaahay inaan barino weeye, si uu Ilaahay culayskaas nooga dulqaado. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa hay-adaha samafalka ah, ee aan isleeyahay waa hay-adaha dadka ibni-aadamka ah, inta badan markay dhibaatada ku dhacdo gurmadka u sameeyaan dadka iyaga ee deegaanada ku dhibaataysan. Istiri afmadow oo dhan baan dhihi karaa, iyo istiri badhaadhe intaba ay dhibaatadu way wada gaarsiisan tahay. Waxaan jeclahay marka hay-adaha baaqaasi inay qaataan oo dadka iyaga wixii loo qaban karo loo qabto. Cumar Guxur, Baahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.